in waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo. Macallimiintii baa xidhxidhan, mushiikhdii baa xidhxidhan, saxufiyiintii baa dabada u yaacay. In farmaajo maalinba wuxuu ka degaa dal, maalinba dal, innaguna waxaynu ka degnaa maalinba balood, maalinba beer. Dadku waxay u baahan yihiin cid hor dabagasha oo rabitaankooda ka turjubta. Laakiin haddaad shicibkii aad rabitaankiisa ka durjubi layd ee dabageli layd adigii hor martay, ciidamadii aad horgeli laydna soo daba martay, waa mid subxaanallah ila meeraysaa dalka ku wada. Maanta farmaaje habeen hore wuxuu joogay shirkii Raashiya, kii kalena wuxuu joogay kii Afrika, adiguna habeen horena waxaad joogtay baloodhadii in buurta kala jeexan, xalayna waxaad joogtay kuwii qalax. Maantana kayriyadii waxaan yeelaynoo nu aqbalayna ma aha. Waad garanaysaa maalintii albeerkada baanday aynu rasaasta wada sidnay ee tidhi kaalkaa inagaga soo ridaya waa kuma eenu ku nidhi waa cabdigobyare, afar ninoo arabaanu ahayn iyo adiga, waxaanu ku nidhi waxaad tidhi midow halkan ka dhaco inaga qabo, waxaanu ku afartayadiba intaanu qoryaha kugu qabanaanu ku nidhi adigu ka dhac, adigu ka dhac. In muuse raggu waa raggii, waanu noolay, maanaan dhiban. Arrin ila meeraysiihii waxna maraya ma aha.